gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo hoyga uu ka degan yahay magaalada hargeysa wareysi gaara ku siinayay telefishanka aerial ayaa markii ugu horeysay ka hadlay muranka ka taagan buuxinta jagadii xildhibaanimo ee uu dhowaan baneeyey alla naxariistii jannaha ka waraabiye ibraahim kacaan gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay arrintaasi muranka keetay iyo sida xisbigiisu u arko dee waa ka warqabteen anigu gudoomiyihii golaha wakiiladan ahaa muddo dheer marka horey u dhacdhacday marar badan dhowr iyo toban jeer ama labaatan ku dhowaad in ay bannaanaato jago ka mid ah golaha wakiilada ama geeriha ku bannaanaato ama mudanayaal eryihi ha noqoto horena umay dhici jirin in wax murane uu yimaado procedureka dee sharcigu inoo qorayaana waxaan jeclayn halkaasun bayaamiyo markay jaga ka bannaanaato golaha wakiilada sida sharcigu sheegayo golaha wakiilada waxaa ku waajiba inuu waraaq u qoro guddiga doorashooyinka qaranka oo yidhaho jagadaasaa ka bannaanaatay golaha wakiilada ciddii xaqa u lahayd u dira maxkamadda sare si loo soo dhaariyo marka waraaqdaa commissionku soo qoro golaha wakiilada waxay timaadaa guddiga doorashooyinka qaranka guddiga waajibkiisu waxa weeye iyaga haya xogtii doorashada golaha wakiilada ee 2005 dhacday hadday tahay mid goob iyo hadday tahay mid degmo iyo hadday tahay mid gobol iyo hadday tahay tiradii guudba marka iyagana liiska haya sidau kala horeeyaan berigaasaana la qoray sidau kala horeeyaan marka waxaa idin waajibkoodu inay qofka ku xigay qofka baneeyey meesha ay u qoraan maxkamadda sare dabeedna maxkamadda sare inaan soo dhaariya xubintaas una gudbiyo golaha wakiilada xuseen waa run oo xisbiga wadani ka tirsan yahay hadda marka kolley anigu shakhsiyan waxaan waafaqsanahay hadduu xuseen xaq u leeyahna in la siiyo hadday dee cid kale oo commissionku og yahayna in xaq la siiyo laakiin in la muran siiyo meesha kuma jirto commissionku waxaa loo rabay uun hal qof oo keliya inay u diraan maxkamadda sare anigu ma arag waraaqay qoreen laakiin sida la sheegayo saddex xubnood wax qariiba baa soo baxayo saddex xubnood ayay u qoreen baa la leeyahay maxkamadda sare oo xubin ka midii nin aada loo yaqaano siyaasi oo reer somaliland oo geeriyooday ka mid yahay marka xubin geeriyootay iyo laba nool ayay u direen baa la yidhi commissionku maxkamadda sare si ay usoo kala saaraan marka waxaa sida halkaa way ka yara khaldantay procedurekii maxkamadda sare dee taallaaba leeyahy waraaqdaasi marka anigu waxay la tahay in commissionku waajibkiisii ahaa inuu xubin qura u diro uu gudan waayey gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxa uu si weyn uga digay cid kasta oo arrintaasi faragelisa isagoo hoosta ka xariiqay in arrintaasi ay faragelin ku hayso xukuumaddu laakiin aniga rayiga waxaas leeyay waxaan ku jiri jirin baa meesha soo galay anigu wax tuhuna ma rabo inaan oo aan caddayn karayn inaan qabo inaan sheego laakiin beryahan waxa la sheegayey xukuumaddu ma jeclayn xuseen ciidid golaha soo galo laakiin halkaa waxay ila tahay commissionka arrintii dee waajibkood ahaa siday ahayd inaan gudan u maran qabaa ugu dambeyntii gudoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxa uu ka hadlay sida uu u arkay xisbigiisu xalka isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi xalka waxaan u arkaa in dee procedurekii la saxo oo maxkamadda sareena ku soo celiso commissionka oo ay weydiiso cidday dhaarinayaan inay soo diraan saddexda xubnood ka xaqu leh anigu hadday dee xaq u arkaan iyagu in uu leeyahay xuseen cadiidna in la siiyo haddiina muuse abe isxaq u leeyahin u arkana dee ha siiyaan dee xubinta dhintay sababta ugu soo dareenna allah u naxariiste maxamed iskeer soo ma garanayo halkaa mid kaftana ku dari lahaa waxaan oan lahaa dee haddii markii horeba ay xubno badan kale u dirdirayaan si loo soo kala saara maxkamadda sare aniga muusena malaa inoo diraan bay ahayd soo kala saaray lahaan bay ahayd xalkii waxaan u arkaa in maxkamadda sare ku soo celiso guddiga doorashooyinka qaranka oo ay yidhaahdaan xubintii xaqa u lahayd waayo dhaatada maxkamadda sare taallaa waa tii commissionka u diray
aniga saas igu muuqata arinta buuxinta jagada si banaanaatay ee xidibaanimo ayaa ilaa hadda gudiga doorashooyinku aanay wax wara ka soo saarin balse arintaasi ayaa si weyn loogu dhagtaagaya halka ay jaan iyo cilib ku dabay doonto Battery Koosaar Maxamuud Telefishanka Aerial Hargeysa